محاكمات كنت على ودن كمالي ايا حكم كل دي شركات لقل ايا ودن كاستراليا وما عندك قضى ودن كاسمالي لانا يرحضر يسول يوت ماينين شركات ايا لقو قنا حينا بحصول عقدا بقول ايا لحدن مليون او دولار كدي مركي لقو هلاي انا يسمى يسمى سوق ما سوق لنا عاشورها يدو معمولها شركات اسيا اللبا كمدا حول ودن دا شركات معدن تنا لقو حرايق قدها ودن كمالي شركه دوكا هذا الشيء كان حل غوريده waxay sheegteen hadda bixin doonto 80 milyan oo dollar baaqiga ku hareena ay bixin doonto bilaha soo socda dalka mali oo ku yaala qaarada afrika ayaa kamid wadamada hodanka ku ah dhinaca macdanta waxaana wadankaas ku sugan shirkado badan oo laga leeyahay wadamada reer galbeedka oo iyagu macdan qodayaala tan iyo markii xukunka wadanka mali ay la wareegeen ciidamadu sanadkii 2022 waxay wadeen dib u habeyn ay ku sameynayaan shirkadaha xiriirka ganacsi la lahaa dawladdi hore ee wadankaasi ka qoda macdanta iyagoo shirkado badan heshiisyada lagu la jiray dib u eegis ku sameeyay waxaan arintan ay keentay in shirkadan lagu helo inay sameeyso musuqmaasuq dhinaca cashuuraha waxaana xukuumadda talada haysa ee hoggaamiyaan jananada militarygu ay doonaysa hadda inay kor u qaado dakhliga ka soo gala macdanta laga soo saaro wadankeeda Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121